sanadkii afraad ayay muqdisho martigelinaysaa carwada buwaagta muqdisho ee muqdisho buugfee. Boqolaal qof oo u badan dhallinyaro ayaa ka qayb galay maalinta koowaad ee bandhigga buwaagta. Kooxo kala duwan ayaana loo diyaariyey soo dhaweynta ka qaybgalayaasha iyo in baraha bulshada ay ku baahiyaan sheekooyinka carwada buwaagta. Maxamed Diini waa aasaasaha carwada buwaagta muqdisho, waxa uu ka sheekeeyey bilowgii bandhigga iyo hadda heerka la taagan yahay. Afar sano ka hor qofkii joogay waayo ka duwan maantay ahayd. Adduunku saan ma ahayn, magaaladuna saan ma ahayn. Sanad walba barwaaqa noo kordhaysay, dadkaa noo barwaaqoobay, dalkaa noo barwaaqoobay, aqoontaa noo korodhay, walaaltinimada iyo dariska isdhexgalkaa noo ziyaaday. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yuriiso ayaa bogaadiyey doorka xubnaha ka soo shaqeeyey diyaarinta carwadan buwaagta. Muhiimadda ay leedahay bandhigan buwaagta maaha mid la soo koobi karo. Dhalinyarada iyo Maxamed Diini soo qaban qaabisayna in dhowrkii sano ee lasoo dhaafayna waxayna tusay sida ay uga go'an tahay in lasii joogteeyo. Afar sano joogto loo qabtayna oo weliba duruufahan aan ku jirno waxay na siinaysaa rajo ah in ay sii joogteyn doonaan, islamarkaana sanadka uu noqon doono mid ku maaragtay yar loo baahan doono in bilooyin laga dhigi doono. Waxaa dhammaanteen mas-uuliyad naga wada saaran tahay ka shaqaynta sidii carwadan buwaagta u noqon lahayd mid guulaysata, iyadoona aan dhiirigelin joogtaha u samaynayno qalinleyda iyo xarumaha cilmi baarista, maadaama labaduba ay kaalin muhiima ku leeyihiin hagidda iyo kobcinta wacyiga bulshada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo madasha khudbad ka jeediyey ayaa tallaabo wanaagsan ku tilmaamay in maanta la dhiirigeliyo hal abuurka akhriska iyo qoraalka. Waxaynu maanta joognaa si nabad ah boqolaal qof aynu uga qayb qaadanaynaa soo bandhigga buugaagta ee carwada buugaagta sanadkii afraad ee Muqdisho, oo aynu ku arkayno qalinleyda iyo qalinmaalka iyo akhriska iyo aqoontu waxa uu u tarayo bulsho weynta iyo ummad kasta oo jirta, iyo sida xadaaradda iyo ilbaxnimada facaweyn ee bini-aadmiga ama aadamuhu uu ku soo naaloonayay iyo qalinku waxtar nolosha bini-aadmiga uu ugu yahay. Xadaaradda iyo ilbaxnimadii qadiimka ah ee dunida meelo badan soo maray, sida taariikhdu ka mara kacayso, waxa aasaas iyo saldhig u ahaa qalinka iyo akhriska iyo fahamka aqoonta, thaqaafadda iyo ilbaxnimada. Salaamaan Xaaji Axmed Raagi, Dalsan TV, Muqdisho.